waxa maanta la shaaciyay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 4aad ee dugsiga sare munaasabada imtixaanka lagu shaacinayay ayaa waxa goobjoog ka ahaa maamulayaasha iskuulada sare ee Puntland madaxda wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada Abshir Awu Yuusuf Ciise waxana imtixaanka ku dhawaaqay Axmed Maxamuud Warsame Axmed Saahid oo ah madaxa imtixaanaadka Puntland maanta waa maalin nooga duwan maalmihii hore waxaanu maanta aanu shaacinaynaa amba aanu baahinaynaa natiijadii imtixaankii fasalka 4aad ee dugsiga sare ee aanu galay bishii May aanu bilownay 12-keedii ilaa maantana aanu gacanta ku haynay naga soo dhamaatay ayaanu maanta natiijadii baahinaynaa insha Allahu ta'ala ardada imtixaanka inoo gashay guud ahaan marka la isu geeyo waxay ahaayeen 4000 waa ardada imtixaanka u fariisatay 4309 arday bay ahaayeen form 4ku 2759 waxay ahaayeen wiilal 1600na waxay ahaayeen gabdho ayay ahaayeen ardada baastay imtixaanka ku gudubtay waxay ahaayeen 2696 arday oo wiilal ah iyo 1594 gabdhood imtixaanka waxaa ku dhacay 40 wiil iyo 37 gabdhood ayaa ku dhacay waxaana meeshaas ka maqnaa 32 arday ayaa meesha ka maqnaa oo imtixaanka aan imaanin intaa kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada tarbiyada iyo tacliinta sare Abshir Awu Yuusuf Ciise ayaa shaaciyay 10 arday ee ugu sarreysay Puntland iyo iskuuladooda halkii 10 arday ugu sarreysay 10 kaalimood ugu sarreysay baan u bixinayaa 16 baa halka ka soo baxay xabada ugu horeysa hadaan galo waxa la yiraahdaa Saciid Xasan Jaamac Maxamed baa la yiraahdaa al-najh buu ka soo baxay oo boosaaso ah ee buu helay 69.92 buu dhinkaas ku dhuftay Allah ya barik baan leeyahay runtii ninkaas Allah ya barik xoogaas yaal insha Allah marka waxaan leenahay midda labaad waxa ku xiga ardayga la yaraado Cabdul Casiis Cabdi Cartan Axmed oo boosaaso public ee buu helay 59.7 buu ninkaas ku dhuftay haddaan hoos soo dego kaalinta saddexaad labaa wada galay waaniga lahaa kaalmaalka kaalin baa dhowr qof geliya qofka hore waa Ibraahim Maxamed Ismaaciil Axmed oo al-najaxa ee buu helay 49.92 buu ku dhuftay isla kaalinta waxaa la galay Cabdullaahi Muxyiddiin Maxamuud Yuusuf oo ah Nawaawi Garow markii ay munaasabadda imtixaanka lagu shaacinayay soo ilaatay ayaan waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay qayb ka mid ah maamulayaasha iskuulaadka Puntland ee kaalimaha hore ka galay caadi waxa weeye iskuulku guusha u gaaray koow macallimiinta Ilaahay ka sokee macallimiinta leh haddii ay ka soo harto maamulka dugsiga oo ninka horjooga iskuulka ka ah baa leh hadday ka soo harto ardayga dadaalay oo maskaxdiisa shiilay baa leh wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland waxaan leeyahay hambalyo iskoolka al-najax boosaaso oo runtii wacdo ka dhigay maanta wasaaradda waxbarashada ee guulada ka soo yeedhay kaalimaha ugu sarsare ee ka galay ilaa shan ardayga boosaaso waxaan leeyahay hambalyo si khaas ah waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo iskoolka al-najax Jaamacadda Maxamuud Star TV Garoow.